Kulkayagu sabulma Sahrayo abarma Sibin humana kamadirin Kulkayagu sabulma Sahrayo abarma Sibin humana kamadirin macadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo mashruuca horumarinta bulshada xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqatada beeralayda ee deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa wada wareegii labaad ee cilmi baaris oo ay ku sameynayaan 18 degmo oo deegaanka tar u leh kuwaasi xoogga lagu saarayo sidii wax looga bedeli lahaa islamarkaana loo horumari lahaa bulshada xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqata beeralayda deegaanka Soomaalida. Waxaana cilmi baaristan ay cilmireyaashu xoogga ku saari doonaan dhinacyada horumarinta xoolaha, calafka xoolaha iyo beeraha iyo dalagyada kala duwan iyo sidoo kale carada iyo biyaha si kor loogu qaado ka faa'iidaysiga khayraadka deegaanka. Waxaan aad ugu faraxsannahay in aan maanta bilaabayno dhaqaajinta qaybtii labaad ee barnaamijkan Baabeega oo cilmi baaris lagu sameynayo degmooyin iyo tuulooyin qaybtii labaad. Dhinaca kalena ay garab socon doonto ilaa haddii ilaahay idmo dabagalka iyo kormeerka kuwii hore mashaariicdii hore iyadana dhinac socon doontaa. Runtii barnaamijkaa hore maalintii hore halkan aan ku dardaarmaynay waxaan u mahadcelinaynaa shaqaalihii, dhalinyaradii, cilmi baarayaashii ka socday macadka cilmi baarista iyo dadkii ay u tageen. Waxaa kaloon u mahadcelinaynaa mashruuca LLRB maamulkiisa oo ayaanta iyada ah si ay waxba isu daba marin oo wax walba sidii loogu talagalay uu u socdo kaalin weyn ka qaatay, mararka qaarkood logistic ama xagga gaadiidka taageero ka geysanaya iyo taakulo, iyagoo shaqooyin badan oo ballaaran u yaaleen. Dhinaca kalena lacagihii iyo kharashyadii iyo xubnihii degmada u joogay shaqada LLRB, mashruuca LLRB iyo degmadii inay isku xidhmaan oo sii diyaar gareeyaan, inta badan sidii la filayay si ka fiican bay u wada qabsoomeen. Aad baan ugu faraxsanahay taa, waanan u mahadcelinaynaa cilmibaarayaasha ka socday macadka cilmi baarista qaybtii hore shaqada qabtay. Shaqadii ay qabteen shaqo ku dayasho leh bay ahayd oo aada u wanaagsan. Inta kalena wixii reebay waxay ahayd wax roobka ku xidhnaa oo inta badan dhinaca dalagga iyo ama calafka xoolaha ha noqoto ama dalagga kale dadku cuna ha noqoto ayay ahayd. Marka qayb ay dabeecadda xilliga jirta uuna ay dib u dhigtay bay ahayd. Maantana taagan xilligeedii iyo diyaar garowgeedii la rabo Ilaahay idinkiis. Marka in sidii qoladii hore si ka wanaagsan ay u qabsoonto rajaa baan qabnaa, sababtoo ah dhaliilihii markii hore lala kulmay maanta inaan lala kulmin baa Ilaahay ka baryaynaa. Innagana talagalkeennu sidaa yahay. Haddii ay dhinaceenna ahayd, haddii ay ahayd dhinaca mashruuca LLRB oo shaqada naga dhaxayso, iyo haddii ay tahay degmooyinkii iyo maamuladii tuulooyinka iyaguna mashruucan uu ka dhex socday oo dadkii shaqadan lala wada qaban laysla qaban iyo diyaar garaynteeda ha noqoto, goobihii ha noqoto, xulashadooda waxaasoo dhan waxaan rajaynaynaa inay ka wada fiicnaan doonaan sidii hore uu kana ka fiicnaan doono. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ku hagaagi doono waqti ka qabow kii hore, maanta kama qabooba, laakiin rajadu waxay noqonaysaa Ilaahay idinkiisa inuu ka qaboobaan doono oo mashruuca xilligu qabsoomi doono xilli qabow ay noqon doonto.
farxad baan u tahay fayskii koowaad wajigii koowaad shaqadii la soo qabtay aad baanan u bogaadinaynaa waana waxaan ku tirsannay waana wax la taaban karo oo la arki weeye marka aqoontiinan haddii cilmibaarayaasha waxay ka muuqan doonaan bulshada tan innagayna maaha waxayna markaynu gudbinno iyaga laftirkooga nidaamkii wax u beeranayeen nidaamkan casrigii si wax iskula jaanqaadi lahaayeen ciddii la rabta inay gaarsiiso waa innaga cid kale uma maqanno cid waxa u maqanno waa innagun dadka wax usoo barteen waa innagun markaas sidii markii hore idinkuu shaqo ka adag qabtay weliba waxyaaba badan iska jireen xagga logistic problem iska jireen idinka laftirin xaggayga intaasba maadaama caqabado badan ay jireen haddana wixii laga soo gudbay intaasoo dhanna waxaa laga soo gudbay waxay ahayd commitment ka go-naansho shaqadan mar hadday ka go-naansho ee lala yimaado inay dhaqaaqiso ayaan aaminsanahay marka ka mashruuc ahaan wixii karaankayga haddii xagga logistica noqoto haddii xagga financialka noqoto iyo wixii qorshaysanaaba annaga waxaan isku dayaynaa inaan dedejinno qaybtan labaadna siduu shariif ku sheegay waa arrin waa qaybta u baahneed in ay roob iyo xasho haddana maadaama xilli roobaadkii ay soo dhow yihiin in la sameeyo intaa dadka lasii wacyigeliyo mobilizationkii la sameeyo land preparationkii la sameeyo dadka laftirkeyga isdhexgal la sameeyo iyadoo weliba hadda marxaladda taagan aan la soconada abaarahan iyo waxyaaba badan ay jiraan isaa hadda shariif ku sheegaya laftirkeyga inaan tusno inaan dareenka aan la qaybsanno laakiin abaarahan soo noqnoqonaya laftirkeyga waxyaaba badan inagu aynu kaga gudbi karna dadkan xataa inaan u dhaadhicino aqoonta aan gaarsiino ayaa loo baahan yahay iyadoo lagu saleynayo beeyada environmentiga isku wada mid maaha deegaanada gobollada qaar baa webiyaal maraan qaar baynan marin iyadoo loo eegaya naturka dhulka iyo naturka carada waxyaaba badan aqoonteediina aada leedihiin in hadda kadib waxyaaba badan inaan laga hortago in isku dayo ayaa wanaagsanaan lahayd waxa kaloo jiri doonto shaqadan hadda aan gacanta ku hayno fiild baa jiri doono ay noo igu iman doonaan killada kale marka taa laftirkeyga inaan ka diyaar garowno oo waxa idinku aad soo bandhigtaan bay noqon doonaan waxa iyaguna ay u iman doonaan xafiiskii cilmi baaris heer federaal iskaashatooyinkii beerihii sektore kala gedisan oo killada ah feer federaala ayaa iman doona haddii loo yidhaahdo iyo innaga inaan si wada jira shaqooyinkii aan gacantaan kusoo haynay inaan geenno ayay noqon doontaa haddii loo yidhaaho marka kulley waxaan halkaa ka filayaa inay wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan oo intaasoo dad waxay gacanta ku hayaan hadda koorna cilmi baaris waa lageed deegaanada kaloo dhan heer federaal meeshii loo iman jiray ee cilmi experience sharing laga qaadan jiray ayay ahayd marka tii uma rabna inaan soo xoojino sii xoojino aqoontiinnii aynu soo bandhigno markii laga tago intan hore ee hadda sahanka ahee in dhulkii maaragtay salka loo soo dhigo oo waa lasoo arko oo lasoo xubnihii lasoo xulo tababarkii la sameeyo wixii ka horreeyey waxyaabaha la beerayo iyo waxyaabahan roobka ku xidhan intii ka horreysay shaqadii ahayd baa lasii qabanaya laakiin shaqada weyn xilligay dhici doonto inay ka qaboobaan doontaan ilaahay ka baryaynaa insha allah xilligeediina wuu iska dhow yahay marka intaas waxaan ku dardaarmaynaa uun in dantii mashruucan loo sameeyey maaragtay meelo badan buu soo maray waa hanti ummadeed baa ku baxaysa aqoon baa ku baxaysa waqti baa ku baxaya dadkan oo dhan waa dad wada shaqo kale leh weeyaan dadkii shaqada lahaa kale waxay uga tegayaan tu ka muhiimsan oo la arko maalmahan inay ka mudan tahay in lasoo qabto weeyaan waxa loo socdo marka waxaan rajaynaynaa in isku xidhnaanshaha kooxda isku dhinac ahee shaqada wada qabanaysa isku xidhnaanteeda haddii xataa ayna isku dhinac ahayn in wixii maaragtay uu noqdo wax tiim ahaan ama koox ahaan si wada jira mar walba laysugu dayo in lagu qabto waxay ka fiican tahay shaqooyinka kelikelida loo qabto shaqada la qabanayo mar walba iyadana inay ahaato mid laga warhayo oo la ogaado oo mar walba warbixinteedana lasoo gudbiyo dadka xilli kulul baa lagu jiraa dadka loo tegayo waxaan u malaynaya wax badan oo hadda xag dhaqaale iyo awood badan loo qaban karo male laakiin talooyin guud oo wax loogu qaban karo in lala danqado lala walbahaaro maxaa la yidhaahdaa wixii talehe kolba la gudbin karo xataa cidda maxaa la yidhaahdaa meelo maadaa aada gaadhaysaan ay iska adag tahay xataa in aada loo gaadhgaadho in aada cidda ay khusaysay ee degmooyinka iyo maamulada iyo tiimamka dowladda lafteeda dirtay aada iyaga laftooda aada xidhiidh samayn kartaan inta awooddiinna wax loo xad samayn kartaan aada samaysaan dad aqoonyahan oo wax badan samayn kara maadaama aad tihiin waxa aan ta ugu weyn aan isleenahay inay taa tahay weeye midda kale waxaa muhiima in aan uga faa'iidaysto fursadan uga faa'iidaysto
أنا أمي هذا علينا مشروع إلى الأربي أو أه هي أذاها فهمي علم بارز مسؤولية صار مسؤولية علم بارز حوالها هي بيرها هي خيرات كطبيعية كارها قريب تندرت يوح إلى حليل الطاقة هي عرضة يبيها وحويا مسؤولية كواد دجان كواحد كسارن تاع علم بارز إن يوح ريسيرش أما علم بارز كسميس هي أتكستا يو هذا هالنقطان تدولة هن نقطة ميد كار لولي هي أما هن نقطة محل هذا شخصيات قاربة وحلا وحي علم بارسة اللحر إلى دنا حولا يبيرها الدجان ككذا عيا علم بارسة مسؤولية ده كواد يجي سارن فهي وأنا إن للحر إلى مر والبا سيد إلى الأربية أي هذا ولحر إلى شو هذا شقين تو وسعته أقول عن شنا إن كه شو مهم عدي دوني سئنا كسم إذا دجان كوا البارس النوع عاصم وين أقول عن شكه شو سوتها واحد دعي كرت مرة كقار كور شقوين لقبتي ولا جي أبي لها إن وربحين تهذا اللي هي لها إن لا هنتك لنا كوب حضو وقتك لنا كوب حو أقواننا كوب حضو أي كوا نكسنان لهيد إن واحد عصبة وكلا نهر الله قبل لو قبته أدي لك الله ورهي مركا إن فرين جود أو أنو جيدنا يو إن جد كاس سجع وده جير كهذا أقوادنا محل هذا إلى الأربي ما دام المبارزة أي كلا حريدة أرنتاس لين عكلنا قيبنا الجامعة ده كلا حريدة ويدنا الجامعة دهنا قيب كم إذا شقوين كذا يتهين المبارزة ما يسوا أو يدنا يتهين صح لكن وجودنا بيستا إن لو وداعو وح صوبها أنا جنا عن مارت المبارياش أنا يكوت على جلام وحني وح مركو قدام بيسا لما لا وداعي يعد كستا أو دون إيسا إن أي محلي هذا أي سميسو علم بارس كوسابسن أرين تاس علم بارس تاني أيا كدوين دراسات يدي خوري تاسيو أحمد كوا القيب قادنا يان لما قيبها أي قصيصة سي لو سو سارو نتيجة لغو مديسان يهي أو وحتر أوله برشاد حول رقتة دا إيا حول رقتة بير ليدا با دراسات كان معها دراسات قفك علم بارها بوق يقلن انتو سوقاتو سيدا أصغا لقمن وصو ساري وددوينها حول رقة بيرلي دا أوليه قابكا اي قابكا او قابتا وكو بارتسبوتري دي ايغا دقمدا تشوغو علم بارها ايو ددوينها اللو حشي كوح داس إساغا ايغا آها دي بيرلي يهين ايها دي حول رقة يهين سي سكدودوب ايا لويدا هدا public baloyda hada wa hal kooxa dhamaantood ba marka cilmi baariyaal ah clear researcher kan meesha markuu tago qaabkii hawshan ay baarayaan ama hore loo tijaabi oo dadna ay gacantooda hada ay practical ugu tijaabi lahayn ay u sameyn lahayn umbu methodology bu ku toobaraya DA-gi iyo iyagi wixii marka ka dambeeyo way u sameyn yihiin si wada jir u qabanayaan qofka marka beerleyda ama xoolo dhaqatada ama xoolo dhaqato beerleyda wuxuu kaga duwan yahay wixii asaga gacantiisa ku qabanayo at the end of the day markuu qabto hadii maxan ku raahdaayay wixii uu u bogi waayo wuxuu leeyahay tan ma anfaciso hadii kale oo wax la taaban karo meesha ku arko deesaas ku qaadanaya technology-du markaa waxa isugu jiraan hadda aan gudbinay ilaa hadda haddana 18 kan researcher 18 ka degmo loo kala dirayo waxa isugu jiraan calafka xoolaha qaabka xoolaha loo calfiyo noocyada kala duwan ee lagu calfiyo hadii ay tahay Sudan grass-ki elephant-igi hadba yacnaha maxan ku raahdaay concentrate feed-ki maxan ku raahdaay beerihi noocyihi dalgada cusba ay isugu jiraan waxan wax yacnaha hadda cilmi baarista cilmi baariyashan halkan ay ka qorsheeyeen ma aha waxa jirtay daraasad la sameeyay assessment-igaas si wada jir ah dadweynaha baahidoodii ayaa la dhirandhiriyay ilaa 10kii baahi ugu koreysay saddexda ugu muhiimsanaa laga soo qaatay ayadoo lagu saleeyay marka assessment-iga hadda kor la soo sameeyay saddexda baahi ayaa researcher-ka markuu halkan yimid baahidaas gaabka maxaa looga bixi karaa fikra aba la isweydiiyay technology-du ku habboonayd ee dadka ay dalbadeen yiraahdeen anaga gaabka anaga hadii wax technology dan noocay noocaan helay inaan ka bixilay ma umaleen inay yiraahdeen tiiba proposal laga develop gareeyay proposal ki waa la difaaci la heer federaal ba laga soo difaaci then
كي با حتى مركا لدقن قلنا يا مركا اي ساعت هاي سيداد يتبان بروجكتية هوري هوشو دي ويفوشي سيفي عم بيوصعتا ددويني ييغا المباريال ييغا هوشي وضو رسالتي كسو بحانو وانسوغي نهدو لايداد سيداد يتبان كي كالي روب كوحدنا ايا حدا عن كالدرينا سيداد يتبان كا ريسارشر ايا مركا حدا دقموين كالو كالدريا نتيجة لغفل ايو تدوينها أي فيدباك سوء علينيو إن مقارنة ساعة ماشي تصالحان كون عرف كحولها وكالي وادي أركي ديريس مروال با ركارن روتس باجرتو عبارتو واجوكتو داقسين كي مروال بروب ماجرو alternatively مركان نين كان انتو حولو ترادودون ايجي لها تايودين و ايجو مركو واحد جرو عرفيو هوري لوسو تجابي او نافكا واحد يرها ديلسي لح بقولة جرام وصفي عن مقارنة ساقو عيليو تكنولوجيا داس با مركا لطوسيا لبريا حقا سوقين تكعاوني سا مركا وحالفليا كون علم بارياش كوح ددوينها لفتوض وحالفليا ان وحالكا كسوبوحا ايجي كليو دين منافعات سنن اي سيقار سيان قبلو هودا داد كنول اي قبلياش كالبا كباعد اي قبلها اي كدبتو او اي كدبتو بلشوين تكالي متى سانو فلينا مشروع اللي هذا إلا الأربي مركي وبلاوضي ووجي يصير كواد ويان شن سنة أخرسهم في الأيام مركا واحد جرا أنت بدن ووأت كيس قدرت كرلهاسات كدجان أم بحال دقت هذا ركا يكون لهين أنت بدن رلهاسات كمركا اللي هذا واحد لولا إنك إلى هذا وارلك جوجي سوها سيا مركي لا إيوه بدأ هير كذا مركي لقى إيوه marka inta badan xoolo dhaqatada waxay badagan yihiin waa dhul waa dhul hoosaad waad aragtay hadda deegaanada Soomaalida amhaarada aan ilaahdo afarta ee qayb ka mid ah Oromia iyo qaybtan webiga Oomo iyo dhinacan Jinka iyo meesha dhinaca Koonfurta afarta meelood ba lagu yaqaan dadka xoolo dhaqatada Itoobiya si guud ee xoolo dhaqato marka la leeyahayna waa dadka noloshoodu dhulkiiba inta badan 80 wax la mid ah iyo wax ka sareeya ku tirsan tahay xoolaha nool iyo wax soo saarkooda ay ku nool yihiin marka mashruucan maadaama dadka isaga ay mar walba u nugul yihiin dhibaatooyinka abaarahan hadda taagan lafteeda Ilaahay naga saaro iyo soo noqon qodkeeda in cudurrada xoolaha ku dhaca roobki uu yar yahay kulaylkiisu dhulka u badan yahay marka markasta oo kulaylku batana waxa dhacaysa in uumi bax durba inta carradi ku yimaado dhirti ku yimaado waxaan nolosha durba ay nolol qallalan noqoto marka dhulka saasa ayuu mashruucan dabcan uu sameysan yahay marka dadka isaga sida ay ugu adkeysan lahaayeen xaaladda iyada ee noocaas iyaga xoolahooduba in xalidahada xool dhaqato iyo nidaamkan xool dhaqatada marka la leeyahay saddex shay oo muhiim ah ba jira mar walba in madaxa lagu hayo waa dadka dunyada iyo deegaanka saddexda dal baan ilaahda saddexda da ayaan ilaahda dalka dadka iyo deegaanka iyo dunida deegaanku ma aha kan hadda maamulka inagu deegaanka Soomaalida aanu naqaanay waxa weeyaan bii'ada marka waa saddexdaas ayaa muhiim ah in mar walba madaxa lagu hayo xoolo dhaqato hadii la yahay oo kala maarmi karin oo midba midka kale ku xidhan yahay marka dhulka isaga dadka iyo dunida iyo intuba sidii ay ugu adkeysan lahaayeen dhibaatooyinkan maaragtay qaab nololeedkooda ka hor imanay ayaa ugu muhiimsan mashruuca wuliisa marka in daraasad marka lagu sameeyo mashruuc badan oo noocaas ah jira way jiraan kuwa kale oo waaweyn oo qaaran ka wada shaqeyno oo fooxa oo kale iyo waxyaabahan khayraadka dabiiciga way jiraan laakiin hadda qaybtan aynu maanta shaqaalaha dardaaranka u sameeyneynay waxa weeye state-ban degmo oo wajigi hore ahaa iyo state-ban degmo oo wajiga dambe ah qaybta qayb la'aadna egna jaamacadda ayaa qaadatay maadaama ay xataa iska adag tahay in cilmi baarista gebihan ay hawsha wada qaban karto dhinaca kalena jaamacaddii oo jaamacaddeenni oo cilmi baarista sameynaysa jaamacadda jigjiga in iyaduna ay samayso
مرك قايبتن هذا هون نجا قايبت هارستي طبعا كهيد ويهير كشيء ولين ويسعتها والنتيجة دي ما لي صوب حدا معها وحصعنا يا مارت مدة وسند وقبضنا سند أيو سعنا يا أفر بلاد إلى سند بين نتيجة إنك لوجه اللي كريه مرك هذا لو بلاد كور قياس دي ما لها سهيد بن فيلا يا وقت يجي فيس كهري لا بلا بين وجه كهري كنا ووجه كلا بعد وجه كلا بعد مرك وحن أن ساكل الدردار من المبارياش أي وجه كلا بعد بلا بين وسدي طبعا دقمو عصب ما هكوي هري دقمو والبن هذانا لبقة بلا ويران بهوسي ما هذا ملا خارك كود ولا جاي بدقمو إنك خارك كود إنه هل طويل ولا لا حرير يا لكن أنت بعدا ولا بلا بعد مرك قياس تي واحد تضعت كله طويله أما قبله أيوه مشروع كفلية نوعية ده مركب وككل كومية هاي وانت بدن وحيابها علم بارز تو أي كش قيسه وحكوت رقيبتي حولها حولها مركب اللي هذا أما هالنقطة عافية ما تكحولها النول أما هالنقطة بحصو صار كودا أما علف كودا أما داقة أما بيها إيو نلاشود حولها وحياء استعماليسي وسدح دي دائم كل شيء غي سدح ده بوي كجرتها مركب دلقة أو قوت كدتك وكجرو لنا عكلنا ده محلي هذا تذكر إن بدنا كمدي أيهين بري بيرلي حوله يبيرتي أي إصلاح استان مركب كوانا وكجيران عرضة إيو طبعا عده هذا كم ده بيها كم ده مركب ومشروع المبارزة الشقوقين كودي قار كود وحويا وحياه أنا وحلا حلي لا جرة وحصو صار كحوله إسمينيين حق عتك سيدل لو كردين كرا أو حولها لون ناحين كرا يا كجيرة أنا هسيدي نضافة دوضة إيوه حالي هذا إنن حمانين لفت هذا مدة أي سيجري كران حتى قلب لقى تاجر يباجره وأنا لا دبس عنا يا مرك قريبت إنه قريبت لهذا بلعبنا يساو أنت بدن روبك يكو حدنا إذا وحياه إن لبيري يوباهن ويا أما علف كحالها النقدان أما النقدان دلقة بيرها مرك سيجود هوش حالي هذا ونوعس نوعس يسوعنا يساو مرك النتيجة دي إذن إلهي إذن كيس waxaan rajaynaynaa mashruucada mashaariicda markay dhamaato kulan weyn oo balaaran oo tabaan hal isugu iman doona lagu soo bandhigayo natiijada hadda laakiin ilaa hadda warbixinaha aan hayno mar walba talaabada la marayo oo dhan warbixinta waan hayna mashruuca ee laarbiina uu hayaa waa loo gudbiyaa anagana waa loo soo gudbiyaa marka waxaan rajaynaynaa inay madal ka balaaran sidan marka u dambeysa markii soo wada dhamaadaan ay noqon doonto aan filayno وحيابها هذا دي لبير أو كلام أمريكا يبير تقعدوا أمريكا ليه بلاد كذب قياس تبان رجينا إن إسوا أروري دونا الحكت وقومهم سن دراسات كان يوهو تجي لبعض يا لو سمين استديو تبان كذب مئة ديجان كا أي واحد بدن كسو كردين دونا هرم مرن تبشر حول دقت ذي حول دقت بير ليدا هرم مرت وحصو صار كحولها بيرح يصدوا كلا خيرات كذبي إجابة يا غصاب الماء سحريو أبار ما سبين حمانا كما تعين يا غصاب الماء سحريو أبار ما سبين حمانا كما تعين Sermo indio, canadwali ba wa khair.